sida darkaysan ba maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday koormkii oo aan soo buuxsamin kulli doonkana waa ku dhirigelinaya go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro saaxiibada baarlamaanka ay ugu jira dhamaantood waxaan ugu baaqayaa xilbanaanta sharafta leh inay wixii shalay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan oo ay baarlamaanka soo xaadiraan waxaan dooneynaa mas'uuliyad baa ina saaran mas'uuliyadana saaran waxay tahay inaan shaqadii baarlamaanka ahayd aan qabanno oo sharciyad noo yaalla aan ansixino aan ka doodno sidoo kalena aan isla xisaabtan sameyno marka sidee ku xisaabinaynaa haddii annaga aan isla xisaabtami weyno oo annaga aan maaragtay waajibaadkii lanaloo igmaday aan ka soo bixi weyno sidee u xisaabinaynaa ciddii kale marka waa mas'uuliyadna saaran waa mas'uuliyad diini waa tii aan u dhaarannay كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته حديث نبي قال قولي صلى الله عليه وسلم يا سيدا أها مركب وحن برلمان كوكبا قياسي أن هوش نوتا لا نقبن ولا ليال وصوح حاضرة إذن كوما هتسن وحن إذن كعو سنة إن إذن كلما دا برلمان كتمادان ومسؤولية قف كستنا مسؤولية دا ساسارا شخصيا أنا برلمان كالفرد جهورنا مالين كما مقنان وحن رجعين إن هدي إلهي رالي كاريغان إن كلان كان مالين كما مقنانين ujeedka aan maaragtay shalay u dhaartayna inaan ka dhabeeyo sidoo kale xildhibaanada kale saaxiibadeena sidaas oo kalaan maaragtay kula dardaarmaya waa dhici kartaa qofka inuu fasax qaato waa dhici kartaa inuu qofka xunuunsado waa dhici kartaa qofka inuu shaqo markaa yeesho oo shaqo loo diro laakiin shaqada baarlamaanku waa ta ugu muhiimsan ummaddaasaana mas'uuliyadda aan u qaadnay markaa ha la soo xaadiro bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo